hay'adda direct aid ayaa maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ku wareejisay deeq raashin ah oo lagu talagalay 1000 qoys oo ka kooban 6 item sida bur, bariis, saliid, timir iyo sharaab. Halkan oo ah garoonka Cali Khaliif Galeer ayaa 400 qoys oo ka mid ah 1000 qoysaka maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood ugu qaybiyeen, iyadoo qaybta kalena lagu qaybin doono garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascanood. Hay'adda Direct Aid ayaa maalmihii la soo dhaafay deeq la mid ah deeqdan oo kale gaarsiisay magaalooyinka Buugoodle, Caynaba iyo Oodweyne. Waxaa goobjooga ha madasha danyarta lagu qaybinayay deeqda. Mayor ku-xigeenka degmada Laascanood, hogeyaha dowladda hoose ee degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool iyo sidoo hay'adda barakacyaasha iyo qaxuntiga gobolka Sool, Maxamed Aadan Askar, mid ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa hay'adda Direct Aid, ayaa faahfaahin ka bixiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen magaalada Laascanood, isaguna uga mahadceliyay maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood sida uu fanaay u soo xuleen danyarta u baahan deeqdan. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo aynu joogno caasimadda gobolka Sool degmada Laascanood, waxaa runtii farxad weyn noo ah haddaan nahay hay'adda Direct Aid in aanu ku bixinayno deeqdii raashinka ahayd ee aanu ka soo bilownay gobolka Daad Madheed, aanu ku soo bixinay Buuhoodle, aanu ku soo bixinay Caynaba iyo Saraar, maantana aanu joogno Laascanood. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu muxuu ahaa maanta la joogno mas-uuliyiintii gobolka degmada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool, bare saabka, maayir ku-xigeenka, isuduwayaasha iyo xildhibaanadaba. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, iyo taliyaasha ciidamadaba sida wanaagsan ee hawshan ay nooga gacan siiyeen qorsheynteeda runtii ay lahaayeen, iyagoo runtii raashinkan dadkii u baahnaa u mudnaa aanu rajaynayno inay muxuu ahaa runtii ay soo xuleen. Goobtan waa goob ka mid a goobaha raashinka lagu qaybinayo. Raashinka runtii aanu soo gaarsiinay waa 1000 qoys oo ka kooban 6 item oo muxuu ahaa raashinka daruuriga ama aasaasiga ah. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadcelinaynaa mas-uuliyiinta guud ahaan gobolka, sida muxuu ahaa runtii waxaa iyadana runtii nala jooga oo dhinacan iga xiga xafiiska ama isuduwaha hay'adda barakacyaasha oo runtii iyaduna qayb ka ah hawshan. Dhammaantood mas-uuliyiinta aad iyo aad baan ugu mahadcelinay. Maayor ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Koote iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Boos Tubad Boos, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo isuduwaha barakacyaasha gobolka Sool Maryan Cabdillaahi Warsame ayaa si isku mid ah ugu mahadceliyay hay'adda Direct Aid deeqdan ay soo gaarsiisay magaalada Laascanood, iyagoona faray hay'adaha deeq bixiyaasha ahi inay yimaadaan gobolka Sool iyo degmada Laascanoodba. Koowaad, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahad iska leh oo ayna soo gaarsiiyeen. Goobtan aanu joognay iminka waa goob ka mid a qayb lagu qaybinayo macaamimadaana soo gaadhay. Waa uga mahadcelinaynaa hay'adda. Waxaad moodaa inay keeneen waqtiga ugu habooneed ee dadku abaarta ka soo noqdeen oo abaar baahsan gobolka ka dhacday, dadkuna ay u baahan yihiin. Waa mahad leh inaan dad masaakiin oo 1000 qoys oo raashinka waliba fiican oo dadka noloshooda fiican ku jira raashinka isticmaalaan ah inay maanta halkan nagu guddoonsiiyaan, annaguna aanu dadkii loogu talagalay aanu halkaas ugu qaybinno. Iyaguna ay markhaati ka yihiin, saxaafaduna markhaati ka tahay. Haddaanu nahay maamulka heer degmo iyo heer gobolba, waxaan diyaar u nahay inaanu soo celino oo si fiican aanu ula shaqayno hay'adaha gobolka imaanaya. Runtii waxaa la yidhaahdaa gobolku waa amni darro ama hay'adu way diidan yihiin. Waxaan u ballan qaadaynaa hay'adaha inaan si fiican ula shaqayno. Amnigana de magaalo kasta waxba ka dhacaan, laakiin ma aha cunuqabateyn ku noqoto oo la yidhaahdo halkaa ma tegi karno. Annaga hay'adii halkaa wax noo keenta, annaga mas-uuliyaddeeda iyo amnigeeda qaadayna. Dadka shacabkaana wixii loogu talagalay insha allahu si fiidmo. Laakiin waxaan odhan lahayn dadku intaa waa ka badan yahay, dhibaatoduna intaa waa ka badan tahay. Hay'adda Direct Aid waxaan ku codsan lahayn annaga mar walba xushmad iyo qadarin u hayna inay intaa nooga sii badiyaan oo ay mar labaad ba markii koowaad weeye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hidhahooda ay ku arkeen qaabka wax loo qaybinayo iyo procedure-kii iyo nidaamka ay ugu talagaleen inay waxba u socdaan. Annaguna aanu la shaqaynayno ka guddi ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba. Cabdifataax Maxamed Cabdi, Ariel, Laascanood.